safiirka dalka Djibouti fadhiya Somaliland Hussein Umar Kawali oo qaar ka mid ah warfidiyeenka kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa fariin u diray uguna baaqay dadka reer Djibouti ee ku sugan Somaliland in ay yimaadaan xafiiska si loo diwaan geliyo loola socdana xaaladooda. Waxaan xaggani aan uga dirayaa baaq amba ogeysiis aan gaarsiinaya aan u sheegayaa muwaadiniinta reer Djibouti in retreatega inay yimaadeen bisha 23-keeda ilaa 27-keeda xafiiska aan ku leenahay Hargeysa inay yimaadeen. Xafiiskana wuxuu ku yaalaa masalaha sheekh miskiidka sheekh Mustafa Guuleed agtiisa. Haddaba waxaan jecelahay walaalayaal inaad timaadiin ood isdiwaan gelishiin si niniga mara fiidi niniga mari jiray ee retreatego laga mari jiray sanadkii. Dhanka kalena waxa uu safiirku hambalyada ciidda la sugayo u diray madaxweynaha Djibouti xukuumaddiisa iyo xukuumadda Somaliland. Waxaan kale oon xaggan uga dirayaa hambalyadii rabadaanka iyo ciidda mudane madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo marwada koowaad ee Khatre Maxamuud Xayd iyo xukuumadda jamhuuriyadda Djibouti dhammaantoodba iyo reer Djibouti oo dhan adduunka xagga uu ka joogo meeshay doonaan baha joogaane. Waxaan ka leh horta rabadaan kariim Allah inaga aqbalo. Ciid mubaarakna waa niga leh. Sida oo kale waxaan kaloon xaggan uga dirayaa in rabadaan kariim aan ka lehay madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Bixi Cabdi iyo marwadiisa iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici iyo marwadiisa iyo xukuumadda Somaliland iyo shicibweynaha reer Somaliland oo dhan meeshay doonaan baha joogaan. Rabadaan kariim, ciid mubaarak. Cali Maxamed Chama, Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.